Ururka horseed forum oo ka shaqeeya taageerada goobaha lagu barto Quraanka Kariimka iyo masaajidada ayaa gaadhsiiyey kutubta Quraanka Kariimka iyo agabka nadaafada kaamka barakacayaasha 18 kamay ee magaalada Burco gudoomiyaha ururka horseed forum Xamse Jaqle iyo kiis oo kamid masuuliyiinta ururkaasi ayaa ka waramay taageerada hiilka diinta ee uu ka shaqeeyo ururkoodu arimahan imka bilowno ma aha forumkaygan hore u soo jiray hore aan u soo shaqeyn jirnay meelo badan waxaan ku soo qabanay idamka leh meelaha waxa kamida waqooyiga gobolka iyo hawdka gobolka waan u tagnay wax badan ma aan gaarsiinay forumkayga wuxuu ka shaqeeyaa kor u qaadida arrimaha diinta iyo wacyigelinta qaadka mukhaadaraadka Ilaahay waan waafajiyo wax wanaagsan oo khayr leh oo kalaamki Ilaahay ugu sareeyo baan horta markii hore ka shaqeynaa Ilaahay waxaan ku baraynaa inuu noo fududeeyo oo naga yeelo kuwii u adeegay diinta iyo kalaamka Ilaahay forumkayga waa dhalinyarada mutadawiciintaas u tagtay waxaanu jeebkayga ka soo helno aan isu geeyno aan iska soo jarjarno waxina soo gala iyo dad mutadawiciin oo mararka qaar waxna noo dhidhiiba ayo oo khayrka jecel ayuunba wax ayagaas ku sheebsan yahay meel kalena waxba kama helno waxa weeye ururka kooban dhalinyaro runtii wadanka joogta iyo kuwa wadamada jaarka jooga intaba dhalinyaradaas waxay isku baahaysteen runtii bal inay doorka bulshada ku leeyeen ka qayb qaataan bulshadii markan u eegnay doorka awooddayada isku eegnay waxaanu qaban karno waxay noqotay runtii inaanu bal xagga diinta waxaanu ka qaban karno ka qabanno maanta aan tibaan u diisnaa marka la eego waa buuranta waa kalaamkii Ilaahay weeye laakiin sidii waaradadii loo bartay maaha laakiin waxa adduunka ugu qaalisan kitaab Qur'aanka Kariimka weeye waxaanu runtii ka shaqeynaa oo runtii bulshada ku wacyigelinaa inay runtii Qur'aanka bartaan oo runtii diinta ay runtii sidii loo bar lahaa fulgad la qabto waxaan u diisnaa runtii masaajidada in la daryeelo oo runtii nadaafadii masaajidada iskoobayaashii haday tahay iyo haday tahay runtii kutubtii Qur'aanka Kariimka ah iyo kaldhada intaba inaan runtii masaajidada geyno ma aha urur dawlad gacanta ku haya ama ay ka dambeyso ma aha urur maxalli oo khayri aan anaga dambeeyo wixii jeebkayga ku jiray baan u tashanay isnina roolka qure bulshada ay kaga bayeen waxaad ka qayb qaadan kartaan ka qayb qaata xubno kamid ah gudida iyo odayaasha kaamka 18 kamay ayaa ururka horseed forum iyaguna uga mahadnaqay kaalmadan uu soo gaarsiiyay wad ku baasatiin anoo ku hadlaya afka xafada gudoomiyaha xafada idin may wad ku gudoomiyay waxaan sa idin sheegaynaa waxaa halkan noqon yimaa dad badan oo wax qabad koodu dee kiilu ka booyahay waayo wax qabadkiinu wuxuu ku saleysan yahay nolosha asaasiga diiniga ahaa waana wax ilaahay lagu mahadnaqo oo laydku taageero alxamdulillah rabbil caalamiin maanta waxaan soo gaaray muddada sanadka ayaa halkan la oolaa agab aan horay noo soo gaarin oo isnoo soo yacni walaalheyga islaamka ahi ay noogu soo deeqeen horseed foran waxa weeyaan agabka waxa ugu horeeya ugu weyn waxa weeyaan kutubtii ayaa ugu weyn munasalka ahaa halka aminka aanu joogna waa masaajidkii wax weeyaan xaafadda hore umay dhicin in masaajidka wax weeyaan tacaawinkaas wax weeyaan la keeno hore umay dhicin waanu idinka gudoonay alxamdulillah rabbil caalamiin agab kale oo weheliya kutubtaas oo fara badan oo saamuntii iyo wax weeyaan agab kale masaajidka ay ka mid tahay halka ka soo saarteen waxaan idinku wax weeyaan ilaahay aanu idinku baraynaa inuu bedelkeedu khayr qaba ilaahay idin siiyo masaal qabkii ay noo keeneen waanu ka gudoonay waanu haynaa xagga diinta wax lagu horkaco oo loo kaco xagga diinta ugu fiican jaamac saleeban cumar bulsha tv magaalada burco